shirka madasha wadashiga maamulada ka jira dalka ay ka soo qayb galeen ilaa iyo shan madaxweyne maamul goboleed ayaa hamiinimadii xalay si rasmi ah uga daahfurmay guriga martida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo shirka daahfuray ayaa sheegay inuu shirkan uu yahay mid dastuuri ah waxaana sida uu sheegay sababii xaaladaha iminka ka jira dalka mana jirto cid lagu duuli doono shirkan caaw aan haynaa waa mid uu qorayo dastuurka federaalka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa xuquuq dastuuri ah oo qodobada 48 faqrada 1 A iyo B 51 A iyo B 52 faqrada 2 iyo qodobo badan oo kale haddii dib loogu noqdo kulli ay sheegayaan shirkan iyo caawa wuxuu ku saabsan yahay ma aha marka ajenda gooniya iyo dan gaara iyo inaan wax dubinay waxaanu halkan u fadhinaa inaan wax dhisno wax hagaajino soomaalinimo keeno la isula yimaado aan la kala xishoonin sheega xaqaa laga wada hadlo aan la isceebaynin oo sidaa la yeelo sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale sheegay waxaan rabnaa in waxa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in siday dhabta ahayd loo practice gareeyo waxa jira oo noo qoran iyo mararka qaarkood waxa ka socda dowladda dhexe runtii wax isla maaha in badan waxaanu afar ka sheegana inaan federaal nahay laakiin marka la eego sida habdhaqanku yahay ama sida loo dhaqmayo shuruucda la baasgaraynayo la tashi la-aanta aan cidna lala tashanayn wax walba aada moodo in la maroogsanayo waxay runtii keenaysaa marka in la yidhaahdo war wax khaldan yaa waxay u baahan yihiin sixitaan sida axmed sheegayana dee maba aha waxun in la yidhaahdo la wada hadlo la yidhaahdo annagana haddii wax dhib ahoo dhankayaga jira ay jiraan in laga wada hadlo naloo sheego annana waxa marka aan gansanayno ama waxa aan noola muuqda inaysan sax ahayn iyo nidaamkii dowliga ah lagu heshiiyey haddaysan ahayn in laysu yimaado laga hadlaahay mushkilad maaha dareenka dadku ay qabaan ama siyaalaha dadka mararka qaarkood waxaana dhici jirin hadday dhacaan dadka soomaalida way ka shakiyaan maadaama aan horey laisugu imaan jirin federaalisimku nagu cusub yahay dadku shaki waa keenayaan laakiin waxa dhabta ah annaga dowladda federaalka dhismaheedii oo hadda u dambeeyey dhibaatooyin badana kala kulanay annaga waxaan leenahay soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno marna kama tashan doono marna kimarna ma keenayno qof hadda maanta u jeedo in dowladda soomaaliyeed in gacan la siiyo oo sida annaga dowlad la-aan waa soo aragnay dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo karaamo dareeda waa soo aragnay inaan dowlad helna ayaan u baahanay maanta soomaaliya inta isugu joogay maalin ay maanta igala rajikun tahay ma jirto ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan xataa markii jabad uu joogeen markii ka horreysay mar abaare dhacday mar dhibaato dhacday mar dagaal jiray waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajikuntahay ma jirto in la badbaaday u baahan tahay dowlad goboleedyadu mas-uuliyadda kulligeeda ay saaranta 40 kilomitr oo xamar mooye inta kale dowlad goboleed hoos imaada soomaaliya waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaalno inaan isku xiranno oo badbaadinno ummadda dowladda federaalka ah ana aad iyo aad baan maalinta ugu xumahay inaan meelo damqaara ma rabo howlaa yaraada meesha agteeda ka dhacay militariga yaa la iisoo hadeejiyey iyo nabad sugidda inay soo qabtaan laakiin waa ka badbaaday inqilaabna usan ugu aha horta shirkan haddii qoys muxuu ahay xoogaa talada ku wareerto oo odagu isugu yeeri waayo oo habartu isugu yeeri weyso oo ilmihii inay markaas keligood iswacdaan dantu biddo horta dhib weyn baa meeshaas ka jira haddii muxuu ahay markay ilmuhu isu yimaadaan oo finali ay isu yimaadaanne habartii odaga xoogaa in welwelgalo iyaduna waa mid meesha ku jirta taladii meeshaan ka soo baxda dowladdana waa u geynaynaa shucuubta aan matalna iyo degaanadii aan matalana waa horgeynaynaa waxaanan hubnaa wax dhibaata inaysan ahayn waxaasan keenay oon tala kale ku celinno haddana aan inaan ku shaqayno aan isu ogolaadno
waxaan rabnaa arrimaha masiiriga oo saameyn kula mustaqbalkeenna oo saameyn kula mustaqbalka ilmaheenna in nalagala tashado oo nalagu soo celiyo. waxaad ka warqabteen hadda waxaa socda shir la yidhi dastuuri oo dastuurka ayaa looga wada hadlayaa dadkay khuseysay maanta halkaanay wada fadhiyaan. dastuurkaas iyo broseskaas socda haddaanan nalagu soo celin oo aysan gacanteenna soo gelin ciddii ku tashatay iyo ciddii saxiixday u taallaa fulinteeda, waxaa la wadaa barnaamij amniga looga shaqaynayo oo waddankan amnigiisa looga tashanayo. haddaanan nalagu soo celin oo aanan amnigaas sida degaanada aan joogno u roon iyo annaga dhexdeenna noo roon, haddaanan taladaas nalagu soo celin oo barnaamij amni waddankaa loo sameeyo, haddana ciddii u sameysa laga rabaa inay fuliso. si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa inuu ka soo bixi doono warmurtiyad ay ku midaysan yihiin maamulada ka jira dalka. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.